waxaa saaka ka bilowday guud ahaan deegaanada Puntland imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare oo ay sanadkan u fariisanayaan 22,626 arday oo isugu jira fasalka 8-aad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 4-aad ee dugsiga sare. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani ayaana si rasmi ah uga furay imtixaankani dugsiga sare ee Gambool Garoowe oo imtixaanka ku galayeen 400 ka mid ardayda Puntland. Maxamuud Maxamed Saciid Caynsane ayaa simaha wacaha imtixaanaadka Puntland ayaa bixiyey xogta guud ee imtixaanka sanadkani ee dhinacyada ardayda iyo ilaaliyayaasha kala duwan ee imtixaanka. Maanta waxaa inoo daahfurmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland ee fasalada 8-aadka iyo 12-aadka oo ka dhacaya 473 xarumood. Tirada imtixaanka ku galeysa waa 22,626. Ilaaliyaasha iyo macalimiinta ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka waa 1,031 macalin. Howlwadeenada imtixaanka, kormeerayaasha iyo caawiyaashooda ah waa 409 macalin oo ka shaqeynaya 173 xarumood oo aan sheegay. Dhammaan deegaanada Puntland oo dhan waa ka dhacaya 9 gobol. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna kusimaha wasiirka Cabdiraxmaan Yuusuf Dujana ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkani u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Puntland muddada soo dadaalaysay iyo waalidiintii juhdiga badan ku soo geliyey ubadkooda waxbarashada. Waa 22,626 oo runtii waxaa ku jira ardaydaas. Waan rabaa waqtigayga inaan uga faa'iidaysto ardayda reer Sool oo kasoo barakacay magaalada Sool oo runtii gebi ahaan ilaa ardayda hadda ka dhiganaysa gobollada Puntland ay dhan yihiin 16,000 oo ardaya oo ku dhiganaysa lacag la'aan. Imtixaankana saaka waxaa u fariisay shahaadiga 8-aad ilaa form 4-ka ama galaaska 4-aad 3,000 arday baa u fariisatay. Runtii waxaa xusud mudan in madaxweynuhu soo booqday ardaydaas. Runtii aadna ay u farxaan booqashadiisa. Waa booqasho taariikhi ah runtii. Garab istaaga la garab istaagay ardayda reer Sool. Cid allaale iyo ciddii gacanta geysatana waan salaamayaa. Gabagabadiina madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani oo isagu si rasmi ah u furay imtixaankani ayaa hambalyo u diray dhammaan ardayda Puntland, kulana dardaarmay inay muujiyaan deganaansho waqtiga imtixaanka una mahadceliyay wasaaradda waxbarashada Puntland. Waa hubaa dadaalka faraha badan aad soo bixiseen inaydan miridiisa aad helayseen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardaydii magaalada Laascaanood kasoo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaa inoo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon sidii Puntland looga bartay. Isdaba maryeen loogama baran arday, la musuqmaasuqa loogama baran arday, weysa nambaradooda lagama baran. Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenada waxbarashada ee arrintan muddada dheer gacanta ku hayay. Waxay u tahay dadka reer Puntland guul. Waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si degan oo xasilan oo hufan u qabsadaan. Waxaa sidoo kale si habsami leh u soo dhammaaday doorashooyinkii 30 degmo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale oo dhimana inay qabsoomaan. Waxaan inii rajaynaynaa imtixaanada inaa ku gashaan si xasilan oo degan. Guul baa inii rajaynayaa iyo inay imtixaanada inii fududaadaan haddii ilaah aydmo. Waan rajaynayaa kolley waa imtixaan oo shido badan yahay. Ciddii aan wax soo akhrisan ama waqti aan gelin haddii kolley ma jeclayn ardayda qaybtooda inay natiijo xumar ku dhacdo, laakiin waa wax dabiiciya marka laga hadlayo imtixaan. Ulajeedadoodana maaha in ardayga lagu xumaynayo. Waxaan rajaynaynaa inay arday fiican oo quality leh ay ummadeen usoo baxdo oo buri mas-uuliyaadka dalkan iyagu xambaara. Aad baa u mahadsan tihiin. Warka ma rabo inaan ugu badiyo. Guul baan in rajaynayaa imtixaankan waa noo furan yahay. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.